macadka imaamu shaafici oo ka mid ah macaahiidda magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaa xaflad qalinjabin ah u sameeyey 93 arday oo baratay shariicada islaamka. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, ardayda iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda kismaayo. Intay socotay munaasabadda ayaa ardaydii qalinjabinaysay waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen intay dhiganayeen macadka imaamu shaafici ee magaalada kismaayo. رمى العلم والعلماء فقال يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات عبد غادر حكمة كسعود جامعة كسمايو أي أوهم بليي أرضي ذا قلن كبسي ما دام وقت بدن كبحيين إن يسوه قاران هير كيمان تيجوغان وحي أغبا هانتا أمريكا دادال فربضان كوة قلن كبيي إيا كوة هادا صوص عضبا أما بران أيابا معهد كا وحا آد بران أيسان wuxuu baahan yahay juhdi badan in aad ku bixisaan maxay yeelay maraxisha oo marayo macaadku runtii waxaan idin kula talin lahaa juhdi badan in aad bixisaan dadal badan bixisaan Mawlid Maxamed Aadan maamulaha macaadka Imaamu Shaafici oo madasha ka hadlay ayaa sheegay marxaladii ay soo mareen ardayda qalinjibisay qofkii dadaala u gaara qofkii gidaarkan garab qaadana marbu ka dhamaada maanta marxalad fiican baad ka gudubteen oo waxaad dhamaysteen macad sharci oo islaamiya oo dug sara ayaad ka baxdeen jaamacaddii ayaad hadda ku biirteen oo hadda aad ku dhex jirtaan intiina aan weli ku biirinna in aad ku biirtaan oo aad sii wadaan waxbarashada waxaan aad iyo aad idin kula dardaarmayaa waxbarashadu waa weye waa sulan kolba meel jaranjar la gaadho waa marka waxbarashada in lagu sii dadaalo waxbarashada inaan halka laga harin waxbarashadu waxa weeye waa minal mahdi ila lahd marka intaas ay ku filan waxaan leeyahay waalidiinta hal baan leeyahay waalidiinta kuwa qalin jabiyey maanta aynu u nimid xafladooda aynu barakeynayna fadhiya iyo kuwa kale ee ardada u dhigatay ee weli ina qalin jabininba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkii iyo juhdigii aad bixiseen ee aad kala qayb qaadateen maamulka iyo macallimiinta gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa goobta shahaadooyin ugu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay macadka Imaamu Shaafici Maxamed Xuseen Salaad Jubaland TV Kismaayo